magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa lagu qabtay shirweynihii labaad ee ururka dhagoolayaasha Soomaaliland ee loo soo gaabiyay Sooda kuwaas oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin ka kala socday xisbiga mucaaradka Wicid iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Waaberi fadhiiba guddoomiyaasha ururka ee gobollada Awdal Togdheer iyo Gabiley iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka Naafada ee gobolka Saaxil waxaana hadalkaas ka daba qaatay mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la garab taagnaado dadka maqalka naafada ka ah. Annagu waxaan nahay mar walba qaar garab taagan ururka dhagoolayaasha iyo dhammaan daladaha naafada Soomaaliland meel kastoo ay joogaanba. Waana waajibna saaran inaanu idin garab istaagno oo aanu idin kala soo qayb galno wixii awooddeeda iyo haddaad shir qabsanaysaanba. Muddadii uu jiray ururka dhagoolayaasha Soomaaliland waa muddo 7 sano ah. Muddada 7 sano ah waa muddada la bartay maanta in baahiyo gaara ay qabaan dadka maqalkoodu xadidan yahay. Muddada la bartay, Soomaaliland waxay ku tallaabsatay horumar badan. Iskuullo badan baa la sameeyey, iskuullada la sameeyeyna bulshadii way isku soo dhowaatay. Berrina waxaa la gaari doonaa in lagu daro iskuullada gaarka ah iyo kuwa dowligaaba. ugu horreyn waxaan ku faraxsanahay buur inay iskuulkiin horreyn ka furmeen horreyn oo sii fiday gobol kastana ee magaalada iyo intaa ka badan oo kacayn balse ay bulshada ay aqoon badan ka sii fayto. Waxaa loo baahan yahay inay bulshada isku xirto si ay horumar u gaaro dhalinyarada oo weliba gaar ahaan waa dhalinyarada maqalka naafada ka ah. Waxaa intaas oo dhan dadaalkaas oo dhan waa dhalinyarada inay bar ilaa kalbeed isku xirmaan waxa la isku xirmayna waa aqoon iyo horumarka mustaqbalka dhalinyarada. Urur siyaasadeedka Waaberi wuxuu halkan maanta idinku ballan qaadayaa insha allahu tacaala mustaqbalka inaan ku dadaalo in dugsiyada waxbarashada ee dowliga ah lagu dari doono in lagu barto luqadda suudhabaalaha ay ku wada hadlaan dadka naafada ee muxuu ahay maqalka naafada ka insha allah. Taasi waxay sabab u noqonaysaa maanta waxaa xidhiidha oo luqaddan dadka naafada dhigaha ka yahay ku xidhiidhaan waxaa ku wada hadlow inta badan dadka maqalka naafada ka ee iskuullada gaarka ah tegey. Laakiin haddii waxbarashada dowliga ah lagu daro oo iskuullada dowladda lagu barto waxaa imanaysa inay dadkaasi la xidhiidhaan ay wada xidhiidhaan dadka kale ee aan maqalka naafada ka ahayn. Anigu maanta ma wada hadli karano qof maqalka naafada ka ah, waanu isku xiiqanaa. Laakiin haddii aan iskuullada waxbarashada ku soo qaadan lahaa si fudud baan u xidhiidhi lahayd. Marka waxaan insha allah idin ballan qaadanaa in iskuullada waxbarashada lagu daro muxuu ahaayey wada hadalkaasi. Intaa kadib musharaxiinta u tartamaysay jagooyinka kala duwan ee ururkani ayaa madasha ka jeediyay hadallo kooban oo qeexaya in haddii la doorto halkay ururka gaarsiin karaan waxaana halkaasi lagu doortay hoggaan cusub oo mujaraah u ahayn doona ururkani, halkaasi oo lagu doortay guddoomiye ku-xigeen iyo sidoo kale xoog haye hogaamin doona ururka dhagoolayaasha Soomaaliland. Aniga magacaygu waa Xasan Haybe Culjoog, waxaan u tartamayaa guddoominimada ururka dhagoolayaasha Soomaaliland. Waxaan doonayaa insha allah ururka dhagoolayaasha Soomaaliland inaan u noqdo guddoomiyaha koobaad. Insha allah inaan waxaan doonayaa inaan qabto waxyaabo badan, isbeddel badan inaan sameeyo insha allah, waan rajaynayaa. Xaalad badan way ku jiraan dhagoolayaashu, anigu waan dareemayaa xaalado iska adag waa lagu jiraa insha allah, laakiin waxaan insha allah dhammayn doonaa inaan riyada iyo rajada ay leedahay ururka dhagoolayaasha Soomaaliland inaan insha allah aan bedelo. Iskuullada gobollada dhan Hargeysa dhammaanteed dee luuqaddu aad bay u kala duwan yahay, marka insha allah waxaan rajaynayaa inaan ta ugu fiican horta iskuulka ugu fiican ee luuqadda ugu fiican lagu dhigto waa Burco. Marka insha allah waxaan rajaynayaa dhammaan aan mideeyo.
waxaan u baahanahay yuri dhagoolayaashu badanaa in dawladda qaar badan kama shaqeeyaan insha Allah waxa rajaynayaa inaan maxayday ku xiro dad badan saan u helo maxayday dhagoolayaal amba dad maxayday in tayale soona saara dhagoolayaal badan oo xirfad leh insha Allah waxa rajaynayaa Soomaaliland maanta dad badan kama shaqeystaan oo dhagoolayaasha qaar kamid ah sababtoo ah waxay weydiisteen waalidkood waxay bas ku raaci lahaayeen maanta لكن محمود بهنا إن شاء الله عارين تاسي عارين ما بدهم بقى إن شاء الله بدله دوم. دمان وحنهم بالين يا ترتم يا شم كل دوجن يا بابا لدم وحالي كي بوليس هم باليو كي خلي مسيب يسوع خلي دم وحالي ويد ده شيء هم باليو وحن أدي أدو هم بالين يا دمان ترتم يا شم أنت بس رقاي بالين إن شاء الله وحن رجينا يا سبت الخير بابا. labada kun iyo 2023ka in maxayde waxaan u tartamayaa gudoomiye ku xigeen ururka dhagoolayaasha Soomaaliland waxaan insha Allah rajaynayaa isbeddel badan inaan sameeyo waxaan u tartamayaa gudoomiye ku xigeenka insha Allah beddelka maanta yaa la inaan bedelo ayaan insha Allah rajaynayaa maxayday ururkayga kuma jiraan dad aga qaba laakiin waxa ku jira dad wada dhiifa ama in maqalka naafada ka ayaa ku jira oo kana mid ah insha Allah waxaan rajaynayaa haddii dooratan adii codaysan aad gacanta tagtaan waxaan insha Allah rajaynayaa isbeddelka maanta taagan in isbeddel ballaaran aan ka sameyn doono ururka dhagoolayaasha Soomaaliya insha Allah aanu markaan soo baxo ururka wax badan ayaan u qaban doonaa dhammaan bulshada dhagoolayaasha ee Soomaaliland aniga oo aan u eegi doonin gobolkay ka soo kala jeedaan iyo qabiiladay kala yihiin iyo cidna aanu kala eegi doonin iyo inuu yahay dumar inay tahay iyo inuu gabar yahay iyo inuu wiil yahay iyo inay gabar tahay aanu kala eegay anigoo si siman oo cadaalad ah u shaqayn doona laamaha dowladda ee ay khusayso u dabageli doona oo xaqooda u soo dhicin doona waxaana madashan soo xiray aasaasaha ururkani alxamdulillaah ee tan shaqadan ururka dhagoolayaasha Soomaaliland ninki soo bilaabay ururka ka soo qaaday baa nahay ma fiini ka soo gaaray nabadeed ee eebba laakiin ninki tirtaa waxa kuwa koorta dunida fadgeenka qabayaha kuwa maqaliyeenaya mar labaad aan baliyo mid marka saddexaad aan ugana sheegi shardigeen la ilaaliya ayaa muhiim ah imika waan arkayaa shardigi waa jabisiin faysa iyo cabdiraxmaan lama oqalay qoys lagu hadlay madaama la joogo goob ay nagu dhawdaan هذا هو نو شرعي واحد كتير إيه فان إن مرة واحد وقطع شرعي قاعد هرتين